sheekh aadan haddii aan la meereka yidhaahdo wuxuu ahaa sheekh naafaca sheekh keliya ma ahayn qof bini aadan oo naafaca oo wixii ilaahay adduunyada u keenay ka qayb qaatay buu ahaa bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibati lilmutaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan bahda culimmada gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay sheekheennu weynaa allah u naxariisto sheekh aadan xaaji maxamuud xiiri naxariistii jannaa allaha ka waraabiyo marti la jecel yahay allaha ka dhigo beddel khayr qabana allah inaga siiyo qoyskana sabir iyo iimaan allaha ka siiyo intaa markaan tacsida ku koobo sheekh aadan haddii aan laba erey ka yidhaahdo wuxuu ahaa sheekh naafaca sheekh keliya ma ahayn qof bini aadan oo naafaca oo wixii ilaahay adduunyada u keenay ka qayb qaatay buu ahaa hadday xasanaad tahay hadday wanaag tahay hadday codkarnimo tahay hadday waxsheeg tahay hadday ku dhac tahay intaba nin labuu ahaa raganimo le buu ahaa deeq labuu ahaa waxyaabo badan oo aasaartiisa aana maanta waan haynaa waxaa ka mid a xabaalahan kii horaa ka mida aabbayaasheen walaaladeen dhammaan buda ku aasan isagaa ilaahay ku ilhaamiyey inuu inoo sameeyo insha allahu tacaala taana waxaan leeyahay inaynaan beddelkiisa waayine rag halkii inoo galana in ilaahay inoo soo saaro oo aynu dhammaanteen isu taagno sidaynu ummaddan waynu dhimanaynaa dhammaanteen halkii aan isugu aasi lahayn aynu u diyaarsan lahaynna waan ku boorinayaa sheekh aadan ugu dambeyn waxaan ugu ducaynayaa ilaahay ha ka siiyo xasanaad wixii khayr ahaa ee uu ifka ku shaqaystay allah u dadajo maanta ha ku siiyo maanta aakhira allah ha ku siiyo ilaahu nin wanaagsan buu ahaa ee ilaahu dembi dhaaf ilaahu naxariistaada waasicaasi ilaahu naxariistaada waasicaasi wax iyagaasoo dhan waxaan ergo u ahayn ninkaa iyo wanaaggiisa iyo waxtarkii uu nool ahaaye adiguna ilaahu naga aqbal wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum.